بسم الله الرحمن الرحيم وما دد اني كيمستري غا كيمستري فون 4 شابتر 1 ان ليسون 2 هلكا سان كبلاابينا وحيسديني لباد ان وحان كبلاابينا 1.2 شابتر كينا و هو وافقسن يحي الكترونيكس ان ان اتم ان وحا لغا ربا ماركا at the end of the lesson learner should be able to why not ka jawaabi karto ama uu awoodi karo bartuhu define the term ionization energy explain the terms first ionization energy and successive ionization energy of an element explain how ionization energies are influenced by a nuclear charge atomic radius and electron shielded use successive ionization energy to identify the number of electrons in the outer shell of an atom consider the factors that influence in ionization energies and waxaan ka bilaabaynaa marka casharkeena maanta ionization energy ionization energy markaan leenahay waxa noqonaysa tamarta danabaynta atomka ionization energy ionization energy daasi waxaan leenahay marka waa amount of energy needed wa tamar ama waa haddi ama waa in tamar ah oo loo baahan yahay atomka in laga qaado elektrono waxaan marka hore fiirineynaa atomka marka laga hadlayo atomku marka uu wax loose gareynayo ee elektron u bixiyo wuxuu ku dambeeyaa wax la yiraahdo positive ion wuxuu ku dambeynayaa positive ion een hadaba atomkaasi marka uu elektron bixinayo ee uu ku dambeynayo danabka positive-ka meeshaasi waxa loo baahan yahay tamar tamartaasi oo ah tamarta elektronka lagaga qaadi karo ama tamarta elektronka lagaga tuurayo tamartaasi magaceedu waxaan u bixineynaa ionization energy waa tamarta danabaynta atomka and when an atom loses electron marka atomku electron bixiyo it becomes a positive ion wuxuu ku dambeeyaa danab positive ah we say that it has been ionized waxaan leenahay atomkaasi waa la danabeeyay hadaba shaqadaasi energy needed tamar ayaa loo baahan yahay to remove electrons si elektronada looga tuuro atomka and it is generally tamartaasi guud ahaan waxa loo oranayaa ionization energy sida darteed waxaan ku define gareynaa ionization energy ga waa the energy required waa tamarta loo baahan yahay to remove an electron from an atom in a gaseous state si looga tuuro atom electron xaaladiisa atomkaas oo tahay gaseous state and hadaba hadaan tusaale soo qaadano marka laga hadlayo waxa loo yaqaan ionization energy ga hadaan tusaale soo qaadano curiyaha caanka ah oo ah sodium sodium markaan isticmaalo moodalada ama qaabkan u sawirno waa noocan oo kale waxaan oran jirnay shalka koowaad oo laba ah iyo shalka labaad oo sideed ah iyo shalka saddexaad oo hal ah ionization energy marka la leeyahay waxa la rabaa in la ogaado elektronadaasi halka atom u leeyahay sidee u kala tamar badan yihiin elektronka tuurista ka bilaabi mayno shalka ugu hooseeya waan iska ilaalinaynaa meesha ionization energy markaan ka hadlayno waxaan ka bilaabaynaa shalka u sareeya kaas waxaan u bixinaynaa first electron elektronka koowaad iyo tamarta lagu qaadayo kor baan ka soo bilaabaynaa hoos baan soo degaynaa kan waxaan oran doonaa second electron elektronkii labaad elektroonkii saddexaad elektroonkii afraad saasaan wadaynaa elektroonkii shanaad elektroonkii lixaad elektroonkii toddobaad ilaa aan gaarno kuwa gudaha ku jira oo u dambaynaya meeshaasi hadhow waxaan arki doonaa marka in elektroonadaasi ay kala tamar badan dooneen sidaa darteed elektroon kastoo la qaadaya magac buu yeelanayaa tamartu magac bay yeelanaysaa tusaale ahaan elektroonka koowaad markaan ka hadlayno tamarta waxaan u bixinaynaa first ionization energy waa tamarta elektroonka koowaad lagu qaadayo ka labaad markaan ka hadlayno waxaan u bixinaynaa second ionization energy ka saddexaad markaan ka hadlayno tamarta magaceeda waxaan oranaynaa third and so on sidaasaan u soconaynaa sidaa darteed waxaan leenahay first ionization energy-gu waa amount of energy required to remove waa tamarta loo baahan yahay in lagaga tuuro the first electron from an atom elektroonka koowaad waa tamarta lagaga qaadayo atomka and second ionization energy iyadna sidoo kale
وهي واحد نري إلكترون كقوات تمرتي سمحنا فيرسا ينسيشن إنرجي سكن كان واحد لنا وامونت أوف إنرجي نير تو ريموف ذا سكن إلكترون مركا واحد كوكل الدوي هنون مركا فيرس تلا يرادو وينا فيرس تي إلكترون ديفينيشن كان لقدر حركيو سكن كان وينا نوران كرنو سكن إلكترون أنصو أنصاصو صعنيسا هذا بقى هل كان مركا نشوفنا إيكويشن نقول دون نهدو هذا نهدو تصالو سوق هذا إنه وحي إلكترون كان لقى قاضي عري لقى قاضي بيرتي هذا إم سوق هذا إنه إن غاسيوس ستيت إيكويشن كه first ionization energy ga markaan qorayno waxaan oranayna ro m m wuxuu taagan tahay metal waxaan iska soo qaadanay state keyguna waa gas first ionization energy hal electron baa laga qaaday plus 1 plus an electron halkaas aan ku qori doonaa tirada equation kaasi waa equation muujinaya first ionization energy second ka markaan u baahanahay dib u laaban mayno oo m ka soo bilaabi mayno laakiin waxaan ka bilaabayna M plus 1 state from a gas. Waxaan oranayna marka iyadoo hal electron ka maqan yahay electron labaad laga qaaday plus 2 gas plus an electron. Third ionization energy ga markaan qorayno dib u laaban mayna halkaas aan ka soconayna. M plus 2 gas arrow M plus 3 state from a gas plus an electron. Equation kaasi marka inagoo si general u soo qaadanay xarafka M wuxuu noo muujinaya marka aad qorayso equation ka koowaad first ionization energy weliba including the symbols state symbols ka adoo ku daraya waa inaan ka bilownaa uriyihi symbol kc oo neutral ah waa inaan ku gabagabeyno plus 1 hal electron kaliya laga qaaday ka labaad waxaan ka bilaabaynaa plus 2 plus 2 plus 1 plus 2 ku dambeyn ka saddexaad waxaan ka bilaabaynaa plus 2 wuxuu ku dambeyn plus 3 halkaasna waxaan ugu qoran equation general ah هذا the general symbol for ionization energy waxaan u qaadanaynaa delta h i delta waa greek letter waa change h taasina waa energy i daana ionization energy waxaan u qaadanaynaa waa yahay hadaan tusaale soo qaadano marka tusaalaha soo ka hadlaya ionization energy ama first ionization energy iyo second ionization energy of calcium waxa laga rabaa inaan qorno equation ka calcium waxaan oranaynaa first ionization energy ga calcium symbol ka calcium waa ca in a gaseous state arrow calcium hal electron ba laga qaaday weeyaan first ionization energy markaan leenahay waxaan qoreyna ca plus 1 state ku waa gas plus electron halkaas waxaan ku qoreyna sidoo kale tamartaan haysano delta hi 590 kilojoule per mol waa halbeega energy da equation kaas wuxuu taagan yahay first ionization energy include state symbols isagoo wajeedisi wata second ka markaan qorayno sidaan horo soo sheegay dib uma laabanayno halkaas aan ka bilaabayna waxaan oranaynaa calcium oo plus 1 ah ayaa electron labaad laga tuuray iyadoo electron ka hore ka maqan yahay ayaa mid labaad laga tuuray waa inoo soo baxay marka calcium oo plus 2 ah plus an electron halkaasna waxaan ku qoraynaa delta h 1 weeyaan taas oo waa first ionization energy 2 waxa meesha ay noogu qoran tamar ahaan kun iyo boqol iyo konton kilojoule per mol halkan waxay nooga muuqata marka labada tamarood ama elektroonka koowaad tamartiisa iyo elektroonka labaad inay aad u kala badan yihiin waxaan ku sheegi doonaa factoriska iyo sheeyada saameynta ku yeelan doona haddaba the energy needed to remove the sequence tamarta loo baahan yahay taxanahaasi first elektroonka marka laga hadlayo second elektroonka third elektroonka iyo fourth iyo wixii la mid ah waxaan isku oranaynaa successive ionization energy successive marka halkii aan ka lahayn electronka koowaad ionization energy-giisa waxa loo bixinaya first iyo second iyo third iyo fourth waxa soo dhan waxaan u bixin doonaa successive ionization energy successive waa series ionization energy waya qaybtaasi waxaan ku dhaafaynaa equation qorista iyo habka loo qorayo equation ko state symbols ka wata ionization energy-ga waxaan aadaynaa ciwaankeena labaad oo sheegaya in botanist ama topic waxa loo yaqaano ciwaankeena labaad oo sheegaya in botanist of ionization energy ionization energy-ga marka laga hadlayo hadii la nasiyo tamarihi maxaan ka faa'iideynaa laba arrimood baa laga faa'iidaa ionization energy-ga si guud markaan u hadlayno labada arrimood waxay yihiin waxa loo yaqaano inaan sheegi karno shaygan la isticmaalayo in uu yahay metal iyo in uu yahay non-metal waan sheegi karnaa bal fiiri ionization energy-ga inagoo fiirinayna haddii aan aragno first ionization energy-gu inay 800 ka yar tahay shaygaasi waa metal
هذا أنا first ionization أنا تشوفين استد بقول كبدان تاي أما أي تاينا وانن مثل شيء جاسي سيدادر تيد وحيمان خي استعمال لك فايدة إنه حكم ionization بتشجع to deduce إن أساس أرمو the group of an element عريه group هو كتشرو هل كان واحد ينسي يمركا تصالحا واحد ينسي the first four successive ionization energy of a certain حرفان أي سنة مركا y ي x ي z بقول قرن حرفها سي هذا صين بالله دي صح دي ومتاجنا لكن واحد ينجر ربع إنا شغلنا جروب كيلي هي إنه كفى إذا سنينا وحلا يرادو تمرحاس إنه كفى إذا سنينا تمرحة إنا شغلنا جروب وحن سمينا نمرك and وحن سكفيرينا نهار تمايش difference كوجو بدنو كتشرو لكن صفر وحن استعمالنا time is three number بان كله فنينا تمرت بنا سلاس عنا مايشة number كاس محو شجعيا number كاس محو شجعيا هداي إذا إن جروب كمرك لقاها ليو جروب كوحة شجع شلك وقصر رجاء إلكترون ده كود تيرا شجع هذا الالكترون هذا شل إسكوميد أكو هذا تيران تمرتوا هذا مكالب بضطه صدق لاب مكالب بضطه أنت إنك بدن مكالب بضطه أوه على جوا ذا هذه شل خوص رجال الله بالالكترون كتيران تمرتوا هذا مكالب صدق لقول دفتو وين يسوس وجرت لكن هذا اللي بوا شل كوك للتيران مركز صدق لقول دفتو اسمه سوجاري سويا تصلين كوا هذا سوق هذا هذا واحد ماشى كوا هنا واي تمرتوا هذا واحد ينسي ينسيش إنه تيجي لينسي واسعال بقول وفيرس ايونيزيشن ان رتشيغا سكند ايونيزيشن ان رتشيغو واكون يا 700 يا 6 ثيرد ايونيزيشن ان رتشيغو افر يا 8800 يا كونتون فورث ايونيزيشن ان رتشيغو واكوب يا 20000 انت سن هينا واخا لي نغا ربا حرف كا واي او تاغن اون سيمبل كني صحدي انا نهين ان شيغنا جروب كو ياهي واخا سمينينا ماركا فيريا واخا كو دفنينا ايونيزيشن ان رتشيغا تمرهان 3 وان كو دفنينا 3 ماركا كو دفنو مشا ماركا نمبر ايونيزيشن انرجيغا 3 لوغو دوفتا مشا اي سو غاري ويدوتا كو خيغتا بان كو استاغينا توصالحان فيرس ايونيزيشن انرجيغا وايد واسا 900 وحان كو دوفنينا 3 بل وحاي نو صوبخا فيري وحاي نو صوبخاي 2700 وحان بربر ديك كدحايسينينا جوابتا ان نو صوبخدا اي سكنكا ايان اس بربر ديك كدحايسينينا وحان اورانينا جوابتا ان نو صوبخدا ما كيرت هي سكر ايونيزيشن انرجيغا وا مايا وي با كبدان تاي صح وان سي سكن مركه وحانو غدبيا سكن ايونيزيشن انرجي اسغنا وحان كو دفنيا 3 و 0 و 18 و 21 يا 1 كي 23 هل 3 يا 4 وحان ميشا كو استا ان واخ لو يقانو 4300 يا 8 وحان سويدين يا مركه جوابتن اي سو بخدي ما كيرتاي ايونيزيشن انرجي 3 و مايا ما كبدانتاي و مايا و كيرتاي سدا درتين ستوب وين استاغيا بل ماشي او فيرسو وحان استاغيا ماركا ايونيزيشن انرجيغا ان 3 كو دوفتي جوابتا اي سو بخدا اي كيراتو تا كو خيغتا بان استاغيا ماركا هادل انت ماركا 3 كو دوفتي ويبا كبدتي وا صح انت لكن ماركا 3 كو دوفتي وي سو غاري ويدي ستوب هلكاسن جوكسنيا وحان سو ويدينيا ام ستمرود بان سو دافاي واحد سو دافتي لبو ذاتس وحان ليه واي وا جروب 2 بل ماشي افيري واي وا جروب 2 haddan saddex tamarood is soo gaarsiin laha oo halkaas oo kale ayna iska soo gaari lahayn halkaas aan joogsan laa waa group 3 baan dhig lahayn hadii ka afar group 4 qaabkaas aan wadina habkaas marka waa habka loo soo saarayo inagoo haysana ionization energy habkaan u soo saarayno group ka factors influencing ionization energy waxyaabaha saameynta ku yeesha ionization energy ga the three strongest influence saddexda shay ee saameynta ku yeesha ugu xoogan ionization energy gu waa kuwan soo socda number 1 the size of the positive nuclear charge waxa saameyn ku yeelan kara ionization energy ga waxa loo yaqaan protonada ama atomic number ka nuclear charge waa tirada positive charge ga ee nucleus ka taala tusaale ahaan hadda markaan halkan joogni bal fiiri waxaan niri in first ionization energy ga calcium waa 500 electron ka koowaad ee calcium waxa laga qaaday 590 electron ka labaad ee calcium waxa laga qaaday 1150 marka waa laba electron oo isla calcium leedahay misana shalka u sareeyo ku wada jira maadaama group 2 tahay haddana aad baa u kala badan yihiin sababtu wax kale ma ahine marka hore ee calcium laga qaadayo calcium waxa ka kooban tahay 20 electron iyo 20 proton oo is cancel gareynaya laakiin marka dambe electron ka wala qaaday wala laga tuuray meeshii waxa ku soo haraya 20 proton iyo 19 electron halkaas marka waxa badan protonada protonaduna waa xoogii nucleus ka fadhiyay xoogaasi marka markasto elektronadu si yaraadaan xoogaasina u xoogaysanaya
And قطب كاسو حلنا increase nuclear charge with atomic number will turn the cause of increase in ionization energy. قطب كهيجا the distance of electron from the nucleus. وحصامية فوجانتا. electron كو nucleus كو تشرو. أو تصالحان هادو electron كو شلك صديحات يهي هادو شلك لباد يهي. وينو كلا ionization energy بتو وينو كلا تمر بتو. تاسو حلنا مركا all forces of attraction. الدنيا ده حوجج يسوسوتشي تو order. decrease rapidly isosochido shodo daasi way yarata as the distance markasto fogaanta between the attractive bodies shayada isosochidan ya increase ay kordho tusaalehan hadan soo qaadano birlab iyo waxa loo yaqaan musbar on isku dhaweyno distance ki waa zero distance ma jiro aad bay isku soo jiidanayaan hadan xogaa yar kala durkino way soo jiidanayaan laakiin hadan distance ki iyo fogaanti hadan badino isosochidasho ma jirto marka qodobkaas waxaan ka faa'ideynaa isosochidashada nucleus ka electron ka soo jiidanayo waxa saameynaya distance ka sida darted the greater the distance between the nucleus and the outer electron markasto shall isku batan ama markasto oo nucleus ka uu ka fogaado electron the less the ionization energy gaasina oo yaraanaya qodobka saddexaad ee saameynta ku yeesho waxa la shielding effect ama screening effect waa repulsion ka u dhixaya electronada laba shall oo kala duwan ku jira waan ka hadli doonaa electronada hal shall ku wada jira repulsion koga maxaa lagu xalinaya laakiin halkan markan joogno waxaan leenahay electronada shall iska kala duwan ku jira shielding effect all the electrons are negatively charged damaan elektronadu calaamadoodu waa minus waxaana lagu yaqaan hadii isku calaamad la noqdo repulsion and repel each other wayna kala didayaan electrons in the inner elektronada shalka hoose ku jira repel electrons in the outer shell waxay ka didayaan kuwa shalka sare ku jira halkaasna waxa ku yaraanaysa effectigi nuclear chargeiga this is called repulsion ka elektronada u dhaxeeya marka innerka iyo outerka waxaanu bixinaynaa waxa loo yaqaan shielding effect ama screening effect su'aalaha suudina marka waxa kamida hadii shielding effectigu u bato repulsion ka elektronada shellska kala duwan ku jira haday bataan ionization energy maxaa ku dhacaya ionization energy uu yaraanaya waayo sheeye marka horaba kala didaya elektrono marka horaba kala yaacayo kala socda hadii la yiraahdo mid ha laga qaado way fududaanaysa sida darteed waxaan leenahay the greater the shielding effect marka soo shielding effectiga soo bato the less the ionization energy gaasina uu yaraanaya conclusion keen wuxuu noqonaya marka mb generally si guud marka loo hadlo ionization energy gaasi increase across a period marka periodic table ku saleyno bal fiiri ionization energy gu increase oo kordhaa across a period waayo marka xagga loo raaco waxa kordhaya nuclear chargeiga ba kordhaya sidoo kale ionization energy decrease u yaraada down the group marka periodic table ki group ki and down iyo hoos u raacnaa waa yaraada sababtuna wax kale ma ahine shall iska badanaya distance ki iyo fogaanti ayaa badanaya waayo group kasta waxaan ognahay midba midku ka dambeeyo inuu ka size weyn yahay ama uu ka shall is badan yahay marka waxaan leenahay ionization energy increase across a period as a period way u kordhaa maxaa yeelay atomic number ka iyo nuclear charge ka saa kordhaya wayna yaraataa marka group ka hoos loo raaco waayo group isku sida u kala hooseeyaan ayaa u kala shall is badan yihiin halkaasi waxay noogu dhan waxa la yiraahdo license-keeni labaad ee chemistry-ga chapter-ka koowaad waxaan ku soo gunaanadeynaa ku soo gabagabeynaynaa exercise 1.2 adigoo isticmaalaya marka jadwalkaasi waxa laga rabaa inaad qorto first ionization energy iyo weliba second ionization energy equation ahaan inaad u qorto including the state symbols marka tamarta korbaad ku haysataa curiyuhuna waa lithium sidoo kale su'aashina labaad waxaa la siiyay afar ionization energy oo isku xiga successive oo curiyaha way u leeyahay halka aad marka isticmaalaya qaabkii aan u xalinaynay waxaad soo saartaa group-ka horta equation ka qor ionization energy ka saddexaad qor marka xigtan waxaad soo saartaa group-ka uu ku jiro curiyahaasi group-ka uu yeelan lahaa use the table to deduce to find which group of the periodic table contain element y curiyahaasi meesha uu ku jirayo ayaan soo saareynaa n halkaas inoogu eegyahay chapter-keenna koowaad cashirkiisii labaad oo ka hadlayay ionization energy assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh